وحلا يابا حلبان ندي ما أنت أقول تيار الرورا برلمان كصومال ده أذكرك محمد عبد يوسف إيو عبد حاشي إرسير كأها ورئيس جودي أفكودي لقى قاضي إنه وحرة وريال لون حرة تلفزيون كي ومدة صوماليات وحين لم تعي مسكلف ولا مسكين باله وحان او ارغنا ان شرعه او انت انو كليا او قبان كرا مساكينتا وحان يعني شعب كصوماليا دي ما انت ان ربا انان تسيو بل واجوغا محمد عبد يوسف يا عبد حاش واجوغا ريجا ما لحرو محا ورياها لغو حري محا ستلفيش كاللو حري محا سلغو حرا حتى حل دبانا ذا وحا تشيري إلا شيغو وحوي عديل لسكو حريو محان وقد ونهاي ولا ليال نيكولاي تشوسكو يو ودن كاينو ديكتاتور شيب قبصدي ودن كاينو هاليس غالي انو مر هران شيغي وحان ربا مانتي تو شعب كصوماليات يو خلدبانا دبا انان اسو جيديو شعب يهو يو خلدبانا يهو صوماليا وحا هلكا رغاديي قفكي اس خلقاما اي اس يرا صومالنا ما ادمقو ماركي او وخي غود كادلو وما او كا او هيليو قرانيمدي ayaa waxay ku noqotaa dibka kaliya qaas ay ku noqotaa maanta ayaa loo baahan yahay xildhibaanadina ila soo hadli jiray lahaa wadanka wuxuu u baahan yahay wadaniyadii in la abuuro in maanta ay to daqdaqaaq la sameeyo maanta adinka idin agtaala mooshinka ka keena xuquuqdooda u raadiya adinka golahii fulinta shacabka Soomaaliyeed waxa leeyahay dalka iyo dabada labadaba hadii maanta ito aad Cawil Daahir Salaad iyo Cabdullaahi Xirsi kulmiye iyo dulmiga loo geystay aad ka aamustiin maxaad uga hadasheen maxaad dareen u yeelashteen Soomaalinimo nimanka lagu haysta hadii aad ka aamustiin waxaad ogaataa waxaad ogaatiin malagii walaalka dilaa waa ku soo mari baahda miidiyaha la hadlaya baaqaygu u jeedinaya ardada jaamacadaha ayaan u jeedinaya aqoonyahanka iyo waxaan u jeedinayaa diasporada waxaan u jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ooyaysay barnaamijkiini ayaa loo xiray maanta waa inaad tahay rada gubtiin waa inaad soo baxdiin waa inaad daqdaqaaq wadaniyad suubisiin waa inaad garab istaagtiin walaalihiin waxa la taagan yahay xildhibaanada nadiifta iyo wadaniinta Soomaaliyeed iyo kuwa arrimaha bulshada iyo civil society maanta laba un bay taagan tahay wadanka inuu wadan dictatorship la haystayaasha is haysta ayaa awal banna haystay in la haystayaashu iyo kuwa haysta ay leeyihiin iyo inaannu leenahay ayay maanta taagan tahay waxaan idin leeyahay shucuurtiina soo muujiya taayirada guba jidadka xira kuwa dabada joogaahu safaarad walba haw tageen MP-gooda oo MP walba qoladooda haw tagto petition iyo hal la sameeyo complaint hal la qoro hal loo diro wadamada Westernka ama adduunyada kuwa donoriska bixiya deeq bixiyayaasha u dira dhaha u sheega dictatorship inuu haysto xurriyadda qowlkiina la diiday wadankana Nikolaay Jasaska inuu maanta Soomaaliya xukumo oo maanta ay tahay xisbi dictator saddexda muqatiyo sideed qarsoon in ay maanta to wax weeye ay dictatorship yihiin ee ay niman aan haba yaraate aan xurriyadda qowl iyo aan ogolayn ay yihiin u sheega canshuurtiina foodkiina wax weyn buu ka daraya Westernka nin walba isra hala soo banaan baxo halo hiiliyo hala garab istaago waxaan ku sheegayaa dawladda waxaan leeyahay inta shacabka oo xildhibaanadaan leeyahay diaspora ha noqdeen ama dalka ku daljirada ha noqdeen wadanka ku dhabaradeeyay marka aan u soo noqdo dhinaca dawladda waxaan u sheegayaa waxa la yiri geelu asaga qodaxda isku durjiya maanta waxaad isku taabateen miidiyihi waxaad isku taabateen telefishinka umada Soomaaliyeed waxa la yiri maroodigu halkuu jiray oo hawdka miranaya hanqalaalka ruuxa ka gala waa antinayaa yaa ka yaa ku dhaha yaani iblis heelo ku tumin horta iblis baa heelo idin tumay waxaanan ahayn baad iska dhigteen inaga waa noodan hadayna noo bilaabatay hadaad isku maamodaysiin dadka in aad maanta ito aad cabburin kartiin waxaan idin sheegayaa xataa waxaan ogahay inaad samaysateen qolo yaw ah oo dadka Facebook-yada iyo media iyo social media ka idinkaga campaign gareeya
كود وحي هيكل كي دولد نمدو دان انا ديكتاتور شيبو بدشين او قفكو مخويا ما اوغاز با ما قويان با ديرتا با جيدان لا جيرين يو اوغو لما غراعان انتا جبل ددك ان لا تامن كرين يعني كواد او ديرتين با دلك يا دولد با كسميسن وحان ادين شيغيا ما انتي حد ايي كو تاي كعدونكو حدو با كو يحي كعدونكو حدو بلابانيا هداد دونكو اد اما صحافه اسك علين كرتين اما اد ودنيين تعبرين كرتين واب لو جوغا حدا لا اركي دونا شيكدو حدا نو بلابتي شعبك وحان او شيغيا ددوينها اي شعبك الصوماليت ان دلي غدوتيو غبغبته اي بوتدا غودي بينا اي فان لابتي مغليو وحان هاي نين جيسيا غوري لا يغو باديو غوغو اي مليومات لالوش مغيو ogow la yama gadan karo waxaan uga galeeyahay dadweynaha gadoodiyo xildhibaanadan gartay waajibkoodo guushu waa dhawde geediga waday gashii niman qabo waxuun goonaya garwadeen noqdo ashuur soo gashiyo gargaar dabad ka yimid gargaar dabad ka yimid gamba kaba baxshaan guddigii shalow garwadeenadaad geyseen filada ma gutaan xulko gargaar maati male garow iyo xaqsoor dadku ma gudbana waa la isgumaystaa gabadha iyo wiilkan gelin ururka kooda gaar u noqon xisbiga jira gelin shaqo ma siiyaan colaad laga gudbiyo colaad laga gudbiyo geesi la iska dilo geel la iska dhaco guuldarriya halaag yay gada hayaan garow waxay rabaan mixnad in aan galno gaajiya dagaal galiyaan shacabiga gaaraan waqtiga xisbiyadan hergelin gool kala dhashaan yay goobayaan ruux kastoo wax garadow bal gadaal u fiiriya intaan guutadaan iman goolahan shabaabkiyo cadowga aan ka gaariyo gobolladii xorta ahaa gaalada kuwii jiray soo guuristoodiyo gurbaankii caruurkay gurboodkii caruurkay goobaha qur-aankiyo geyn jireen waxbarashada ka gadaal maxaa dhacay nabad waa gadoodo duhur galay harkiiba filadii la gubayo xamar waa ka guurise intiinii garaadlaay xal gooba maatida marka ay wax garadkiyo marka ay wax garadkiyo marka ay wax garadkiyo gaashaan dhigeeniyo dadweynuhu isgarabsado gacmaha isqabsadaba dalku horumar gaara guusha abid la dhalin jiray shacabyahow gurmada gayigaan dehane gaal iyo islaam gulufka ugu jiro go-aan iyo shuruud garwadeen haliyey dastuurkiisa gadan geesi bira u daya gumaystuhu ka baqo nabad lagu gamiyo guushana hantiya waxaan idiin sheegayaa shacabyahow soomaaliyeed adinka idinku xiran tahay maanta lahaanshihiinna iyo lahaystayaasha la ishaysta inay baawarka leeyihiin iyo in kale maanta adinka idiin ag tahay waxaa kaloon idiin sheegayaa oon ugu sheegayaa maamulka universal t v waan idin garab taaganahay waan idin taageeraynaa waxayna tahay tan oo fadxigii khayrka ee furmay bay tahay waa tii actionkana waa kii waddanka lagu xorayn lahaa maxamed xuseen maxamed universal t v nairobi